محكمه درجه كواد ee gobolka mudug ee Puntland ayaa maanta qisaas dil ku fulisay maxamed afshir abdille oo hore u dilay allahu naxariistay marxuuma lagu magacaabi jiray nuur qaliif geyre waxaa madasha qisaastan ay ka dhacday ku sugnaa masuuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka mudug madasha qisaasu ka dhacaysa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xeeraliyaha maxkamadda gobolka mudug ee Puntland عبد الناصر محمد علي او اسغو فافاهين كبخيي قصاصتا مرحوم محمد ابشر عبد الله ما انت اي تاريخ تاي 15 بشي افراد 2024 ان وحان فليناي كيسكا قصاصتا اها او لوو فلينايي دلسوغي محمد ابشر عبد الله عبد الله انا ميمون احمد 29 جير taas oo hadii la kuud mahayo ah qisaastaas oo lagu fuliyay ah qisaastii marxuum Nuur Khalif Geere waxaan fulinay qisaastaas iyadoo ay xukun ka soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gaalkacyo ee ugu dambeeyna ay soo amartay urqada fulinta maxkamadda sare ee dawladda Puntland ee fulintii waxay noogu dhacday si wanaagsan sidoo kale gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Faisal Sheikh Cali ayaa isna sheegay saakayta halkaan waxa halkaan lagu fuliyay qisaas marxuum horey uu dilay marxuum kale asagina waa loo qisaasay xaqi waa laga rogay labadaba Allah u naxariisto ilaahay waxaan weydiinayaa inuu jannada al-firdaws ka waraabiyo mar hadii xaqi laga rogay dadkana sidaas u ah nolol ilaahay baa quraankiisa ku yiri walakum fil qisaasi hayaatun ya ulul albaab hal yaani qofki qof dilah in la dilo dadka caqliga leh iyo ummadu dhanbay waxay u tahay maslaxa u tahay gaalkacyana awladda waxbaan qisaas jiray ilaa 8 qof oo horaan soo qisaasnay kan waa kii 9aad meel kii 8aad hal qofna yacni social media lama keenin waxaan saaka ugu xilanay kan baraarugu dadka inuu noqoto dadku arkaan cashar ay ku qaataan qofku wax dilay in sidaa loo dilayo gobolkuna si kale kuma degi karo annagoo fulinayna heshiiskii haddii ilaahay ku roon yahay gobolka guud ahaan la qaatay oo ahaa qofkii wax dilay in la dilo shareecada la mariyo annagoo fulinayna xeerka qur-aanka ilaahay iyo qur-aanka kalaamka ilaahay aan fulinayna annagoo fulinayna axaadiistii rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo wada noolaashaha gobolka maslaxaad bay u tahay sidaasaana qofkii wax dilo loo dilayaa عبد الرزاق محمد احمد ورباهنت قرنك الصوماليا قال كعيو